wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay weerar xulus oo dagaalmayaasha ururka Al-Shabaab ee qaadeen xarunta looga arimay gobolka Banaadir halkaas ay ku jireen mas'uuliyiinta ugu sareysa maamulka gobolka Banaadir iyo howlwadeenada xafiisyada maamulka gobolka Banaadir wararkan oo ku bilowday qaraxyo ayaa waxa la sheegayaa inuu ka dhacay dhabarka dambe ee xarunta looga arimay gobolka Banaadir taas oo suurtagelisay inay gudaha u galaan dagaalmayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab wararkan ayaa waxa ka dhashay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadkii ku sugnaa goobaha ka ag dhow xarunta gobolka Banaadir ee shaqaalaha xafiisyada dowladda hoose ee Xamar ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la geeyay afafka hore ee xarunta gobolka Banaadir si looga soo saaro gudaha xarunta dagaalmayaasha ka tirsan Al-Shabaab ee ka dhex dagaalamaya ciidamada halkaasi la geeyay waxaa ka mid ah kuwa danab waran iyo sidoo kale kuwa sida gaarka u tababaran ee qaybta ka ah booliska Soomaaliyeed ee Haramacad mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee Xamar oo qayb ka yahay guddoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir kan amniga iyo howlwadeenada xafiisyada qaar ee gobolka Banaadir ayaa laga soo daabulay xarunta kuwaasi oo la soo badbaadiyey xilli ay ku sugnaayeen xaalad halis ah dagaalmayaasha ururka Al-Shabaab ayaa la sheegaya in toogasho toos ah ay ka dhex bilaabeen gudaha xarunta gobolka Banaadir kuwaasi oo u geysanaya howlwadeenada xafiisyada maamulka gobolka Banaadir ilaalada xarunta gobolka Banaadir arrintani ayaa hadalhayn xoogan ka dhex abuurtay baraha bulshada iyo shaki maadaama xarunta gobolka Banaadir ammaankeeda si aadan loo ilaaliyo islamarkaana haatan la garanaynin sida ay u suurtagashay in Al-Shabaab gudaha u galaan xarunta looga arimiyo gobolka Banaadir iyadoo loogu yahay in sannado ka hor halkaasi lagu qaarajiyey guddoomiyihii gobolka Banaadir Allaahu naxariiste injineer Yariiso waxaana haatan la sheegayaa in weerarkan in lagu doonayo in lagu qaarajiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Madaale oo ka badbaaday weerarkan Al-Shabaab ku soo qaadeen xarunta gobolka Banaadir madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay weerarkan baaritaano kala duwan ayaa la sheegayaa in nisa ay bilowday islamarkaana saraakiishii iyo ilaaladii jagboontiyada laga galo xarunta gobolka Banaadir haatan xabsi loo tixaabay oo taliyihii saldhigga degmada Xamarweynena si degdeg ah looga yaray xarunta Cabarqadiijo ee magaalada Muqdisho si wax looga weydiiyo weerarkan iyo cidda soo fududeysay wixii war ku soo kordhay arrintan waxaad ku daawan doontaan wararkayga dambe hadduu Allaah awood loo raali ka noqdo daawadayaal madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa kulamo xasaasi ka wada gudaha magaalada Boosaaso isaguna kulamo kala duwan la qaatay waxgaradka siyaasiyiinta iyo xubnaha qaybta ka golaha wasiirada maamulkaasi isagoona warbixin ka dhagaystay guddiyada heer wasiir ee ka shaqeynaya gobolada Gardafuu Bari iyo Karkar oo u qabsoontay diiwaangelinta codbixiyaasha golayaasha deegaanka war lagu daabacay barta Facebook ee madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay inuu bogaadiyey hoggaamiyaha Puntland sida bulshada saddexda gobol ay ugu dareereen goobaha isdiiwaangelinta codbixiyaasha madaxweynaha Puntland ayaa bogaadiyey shaqada la qabtay sida bulshada saddexda gobol ay uga qayb galeen isdiiwaangelinta una fahmeen muhiimadda ay leedahay in awoodda loo dhaweeyo shacabka wuxuuna madaxweynuhu u rajeeyay gobolada kale in iyaguna sidaasi iyo si ka wanaagsan ay uga qayb qaataan codbixinta kulankan waxaa ka qayb galay la taliyaasha madaxweynaha Puntland guddoomiyaha gobolka Bari duqa magaalada Boosaaso agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland waxaana haatan muuqanaya in Saciid Cabdullaahi Dani dadaalo badan uu ku bixinayo sidii uu ku boobi lahaa doorashooyinka dhowaan ka qabsoomaya gudaha deegaanada maamulkiisa xogoso yeesha warbaahinta sirta media ayaa sheegaysa in Puntland ay qarka u saaran tahay inay burburto isla markaana Saciid Cabdullaahi Dani dagaalka fila Soomaaliya kula jiro haatan meeshii ugu sareysa uu gaaray iyadoo kooxda damul jadiid ay qorsheynayso in gabi ahaanba meesha ay ka saarto xukuumadda Saciid Cabdullaahi Dani taasi oo keeni karta in Puntland jahwareer siyaasadeed iyo mid amniba haatan ay wajahdo xogta ayaa intaasi ku daraysiin hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani haatan uu qorsheynayo in garab u weydiiso jamaahiirta nabad iyo nolol islamarkaana xiriir toos ula sameeyo madaxweynihii hore ee dalka maxamed cabdullaahi farmaajo isagoo doonaya inuu ka raaligeliyo caqabadii uu ku ahaa dhowrkii sane la soo dhaafay talada dalka ay haysay dowladda madaxweynihii hore ee dalka maxamed cabdullaahi farmaajo isagoona sidoo kale ka dalban doona inay ku garab siiso xiisadda haatan ka taagan deegaanada Puntland sidii lagu qaboojin lahaa isla markaana fila Soomaaliya dagaalka kaga imaanaya gaashaan xoogan ay ugu noqon lahaayeen jamaahiirta nabad iyo nolol lama oga sida jamaahiirta nabad iyo nolol hoggaanka ugu sareeya ay u soo dhaweyn doonaan madasha siyaasadda Puntland ayaa dhawaan war ay ka soo saartay kulamadii ugu dambeeyay gobolada Bari Karkar iyo Gardafuu muddadii u dhaxaysay 12 ilaa iyo 17 bishan Janaayo 2023 ayaa waxay ku sheegeen in hoggaamiyaha maamulkaasi iyo kooxdiisa ay wadaan qorshe halis ku ah Puntland oo shaki badan haatan abuuraya diiwaangelinta lagu murunsan yahay ayaa madashu waxay sheegtay in bulshada goboladaasi ay iska diideen
يغو ولع كان موچين يدناها مدكورورسي اي حمبارسان تهي عرين تاني قدiga كوميل غار كاي دورشوين كبونتلان اي كو اديين انو هرير مراي حبرعيدي دورشوين كا يغونا كوتل مامي اندي وانجلين تا قدiga ووضا اي تاهم ميلو قدنين ايو سعيد عبدالله داني هو قاميا مامل كبونتلان حكومة دانينا اي ها تنتباح دي وددي مدكورورسيغا اي كو سميسان لهيد يدو اديك سنيسا حنان سياسة دي ساني ميد اوديد بونتلان اي ها تن هيسادة كتاغن وحا لغو تلمامين اي تاهميد هاليسكو ديگانا دا مامل كاسي سلامر كان هورس هدي كرتا انبوغ سياسة دي ها تن مامل كاسي وچهو دولة دا سوماليا يا سر رسمي عيد مدى هولغالك ادميس اغلاو ريكتاي حرادة مسلح وكو تالة داق مدى هلواء قبل كبنادر تاسيو ان مدى gacan ay ku hayeen ciidamada Burundi qaybta ka howlgalka Admis munaasabad ballaaran oo ka dhacday gudaha xirada maslax ee waxay wasaaradu gaashaandiga kula wareegtay mas'uuliyadda xiradaasi oo in muddo ah ka maqnayd gacanta dawladda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxa munaasabada ku sugnaa madaxda howlgalka Admis ahna ergayga midowga Afrika ee Soomaaliya Danjire Maxamed Al-Amin oo isagu mas'uuliyadda xirada iyo maamulkeeda ku wareejiyay wasaaradda gaashaandiga Soomaaliya وزير فيدا وفافاهين كبحيل لو ريجيتان كحرادان ايا شاقين هاتا وحي كدام بايا اي كوهو القلي دونان عيدا مدى حوغة دالك الصوماليات يدو سيدا حقوهو اي شاقيان حرادا سي لدجين دونا عيدا مدى دوان لغسو دابولي دونا وداها دالك يرتريو هاتا غيب كامدا يدقن تا حرادا جنرال غوردون اي مغالدا مغديشو سيدو كالوحا او تلمامين حرادان واهميد بلاران اي مهمت غارة اولا دهاي dowladda isla markaana laga faa'iideysan doono qorshayaal kala duwan si kastaba admis ayaa qorshu u yahay in dalka isaga baxdo marka la gaaro sanada 2024 bisha December xilligaasi oo la qorsheynayay in al shabaab gudaha dalka gudahaan meel ay kaga sugan yihiin laga saaro sida ay sheegtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaaminayay in kasto haata musuqmaasuq ballaaran la sheegay inuu hareeyay walgalada ka soconaya gudaha dalka oo ciidamadu aysan helin mushaaraadkooda isla markaana taasi ay saameyn ku yeelan karto walgalada haatan shabaab dalka looga xoreynayo gudahan daawadaalinta ayaan ku soo afmeeriyay warka ka daawanaysan jeneralka sirta media tan iyo kulanti dambe nabadgalyo sirta media sirta media sirta media